بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقول هذا يا أفك مواطن كان عصدة مع القرشدة أحمد عثمان قيلة هي الشركة دي هي سبا وحنا هل كانوا مدة سمالا وقصوا بندقينا جواب حقيقة يا عطي مكوسة ليتن وقنا جوابي نور بحنتي لياب كلا هيد إمانتا وبيشو هيد أفرتي بشي أفراد لوكن يسغال يتوبن kaso baxday madaxtooyada Soomaaliland waxaan ku bilaabaysaa sidatan marka koowaad maanta madaxtooyada Soomaaliland waxay muwaadin ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku tilmaantay nin qaatay dalashada Soomaaliland taasi oo ummada Soomaaliland la yaab ku noqotay iyada oo ummada Soomaaliland ogsoon tahay in ganacsade Axmed Cusmaan Geele uu yahay muwaadin reer Soomaaliland ah kana soo jeeda asal ahaan aasaasayaashii Soomaaliland waxbarashadiisa aasaasiga ah ku qaatay dugsiyada Riis iyo Axmed Gurey sidoo kalena haysta dalashada laba wadan sida uu madaxweynaha Soomaaliland u haysto dalashada laba wadan ugu horeyn Baanka maanta madaxtooyada Soomaaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR oo ay dawladda Jabuuti badh ahaan leedahay sida ku cad heshiiska aasaaska saamilida baankaasi. Bulshada Soomaaliland waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan deyn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti magurta ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu cadeynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka, waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sano. Waxa aanu ka qaadanay deyn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deynta nasiinayay bishii Abriil sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaan heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurta ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaas uu dhisiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca-Cola waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017. Sida ummadda Soomaaliland wada ogeedna, waxaa shirkadda Coca-Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010, waxaana la daahfuray sanadkii 2012. Taasi oo meesha ka saaraysa warbixintaasi faraku samayska ah ee ummadda laga hor akhriyey xaqiiqadana ka fog. Muddo 2 bilood ah kadib, waxaa dhacday in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay ku amraan Axmed Cusmaan Geele in uu saamiyo khasab ah ka siiyo shirkadihiisa Jabuuti iyo kuwa Soomaaliland. Amarkaasi oo uu ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku gacansiiyay maadaama aanu xaq iyo xeer toona lagu lahayn. Intaasi kadib, markii uu Axmed Cusmaan fulin waayey amarkaasi, waxa dhacday in waaran qabasho ah loo soo jaray isaga oo Axmed Cusmaan Geele Jabuuti ka maqan. Axmed Cusmaan Geele kuma noqon Jabuuti maadaama oo uu ogaaday in xadhigaasi lagu doonayo in lagu marsiiyo dalabkoodii. Intaasi kadib, waxaa bilaabantay in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay bililaqaystaan 10 shirkadood ee Jabuuti uga shaqaynayay oo 4 ugu waaweynaa ay kala qaateen. Qoyska madaxweynuhu waxaanay kala qaateen kuwan: shirkadda Multivision waxaa qaatay Tom oo u dhashay dalka Afrikos, qabana Faadumo Ismaaciil Cumar Geele. 2.
شركه جيبوتي كونتينر فلايت ستيشن وحقاتي نزلي عبد الله كامل او اي دشي مروده كواد مروه خضرحيد شركه 360 ستيفن دورين وحقاتي سعد عمر جيلي او اه مدحوينها ولالكي شركه جي بي فنتس وحقاتي تولمون المس محمود حيد او اي مروه خضرحيد ايدو روما اوتهاي lixdii shirkadood ee kalena waa la xiray hantidii dhaxtaaleena waa la bilil qaystay intaas waxa dheer hanti qiimahoodu kor u dhaafayo 182 milyan oo isku jirta warshado dhismayaal dhul gaadiid wakaalado shirkado caalami ah haddaba maadaama hantida intaas leegi naga maqan tahay waxaanu isku daynay in aanu raadino عدح دحالين نقول لها كسا قويسكا جبوتي ما داما يعتكيد إن آن سرعيقا كاقا قابو هانتي دايدا وحانا آن اسكو دايي سيدان هوسكو حسن وحاو أحمد عثمان قيل لي صدح جير هرقيسا كولا كولمي عبنا أجانبا كواسي أوردين عا جبوتي كسي داي دحدحالين أح إن أحمد عثمان قيل لي أقبالو ساميجي أي قويسكا مدحوينه كو أمرتي إن لغسيو هانتي ديسا wuuna ku gacan saydhay maadaama uu ahaa mid uu hore u diiday waxa hargeysa yimi masuuliyiin ka socda banka Djibouti ee BCRMI kuwaas oo ujeedadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda waxana Axmed Geele uu u sheegay in ay hantidii damaanada ahayd ee ay haysteen mulkiyadeeda la wareegan una qaataan deyntoodii maadaama aanu Djibouti tagi karin waqtigan una keenan 50 milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanada ee ay haysteen kalena saxiixdeen Axmed Ismaan Geele soo jeedintaasi waxaa diiday masuuliyiinta bankiga iyaga oo ka cabsi qaba in dawladda Djibouti qaadato hantidaasi ay damaanada u haystaan sidoo kale Axmed Ismaan Geele wuxuu u diray qoyska Djibouti iyo dir dhababa oo uu joogo ugaadka guud ee Ciise beelaha Ciise madax dhaqameed iyo aqoonyahanno Soomaaliland u dhashay kuwaasi oo jooga dhamaantoodna lagu soo gacansayday waji gabaxna kala kulmay waxaanay dacwad ka furteen masuuliyiinta banku maxkamadda Djibouti maxkamadina waxay u xukuntay in ay iibin karaan rahankii ay u haysteen ee dhamaa hantida 25 milyan ee dollar ah waxaana xaraashka hantidaasi lagu eclaamiyay joornaalka magaciisu yahay Nation ee dawladda Djibouti leedahay oo dhuqul kamida aan halkan ku hayno soona baxay taariikhda ah 17kii December 2018 intaas kadib waxay mas'uuliyiinta banku hargeysa la yimaadeen in ay mar labaad isla xukunkii ka fushadaan Soomaaliland waxaana ogolaatay xukuumadda Soomaaliland sida ku cad saxiixyada agaasimiyasha arrimaha dibadda cadaaladda xeer ilaalinta Soomaaliland waana xukunka uu waraaqo la soo xaday ku sheegayo afayeenka madaxweynaha Soomaaliland waxaa si la yaaba inuu afayeenku yiraa maxaa u aragteen xukunka naxuseeya ee la doonayay in si qarsoodi ah nalagaga fuliyo maxkamadaha Soomaaliland shirkad ahaan waxaanu ka xunnahay in madaxtooyada Soomaaliland ku tilmaanto salaadinta Soomaaliland iyo haldoorkeedaba dad warmooga oo la khaldi karo Axmed Ismaan Geelana ku go'aamiyaan inuu yahay tuug hanti soo dhacay kulana soo gabanaya Soomaaliland iyada oo maxkamadaha Soomaaliland ku xukumin wax dambi ah sidoo kale waxa xusid mudan in madaxtooyada Soomaaliland ku eedaysay Axmed Ismaan Geele in uu nabadgelyo darro ka abuurayo Soomaaliland waxa aanu ku jawaabaynaa suurtagal ma tahay in nin ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn Soomaaliland in uu nabadgelyo darro u soo jiido hantidiisa iyo maalkiisa intaas leeg ee wax ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland haysato guntii gunaanadkii
waxaan ummadda Soomaaliland u sheegaynaa in Axmed Cusmaan Geele uu yahay doobixiye cid kasta u qabsoomaya. Xukuumadda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ee dastuurka Soomaaliland siiyey. Hantidiisa 182 milyan kor ku soo sheegnayna ay uga soo qaado qoyska madaxweynaha Jabuuti ee sida sharci darrada ah kaga haysta. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo u damqatay dulmiga lagu sameeyey ganacsade Axmed Cusmaan Geele. وبالله التوفيق والمحسنتين. السلام عليكم ورحمة الله.